لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته waxaan idinka soo gudbinayaa dugsigeeni golden maadadeeni tarbiyada galaaska afraad oo maadadii tarbiyada ah galaaskeeni arabic casharkeeni hore waxay noo dhamaaday cutubkii sideedaad ayay noo dhamaaday waxaan noogu dambeeyay asbaabul hijrati casharkii ugu dambeeyay laylagiisiina aynu afka ka sheegnay kadibna idinka ka soo shaqaynaya halkan waxaanu ka gelinaa cutubkeenii sagaalaad oo ka waramaya shakhsiyaatul islaamiya wuxuu ugu soo horreysiyey cismaan bin cafaan wuxuu ku xisiyey musac bin cumayr labadaasuu kaga hadli doonaa cutubkan cismaan bin cafaan wuxuu ka warami doonaa nasabkiisa aabtirsiintiisa iyo dhalashadiisa iyo islaam waqtiga uu muslimay fadliga uu leeyahay khilaafada waqtigii uu qabtay iyo waqtigii uu geeriyooday radi allahu canhu intaasuu kaga warami doonaa casharkeenna markaa waxaynu ku qaadanaynaa saddex qaybooda ka mid a nisbadiisa iyo dhalashadiisa iyo waqtiga uu islaamay intaasuu kaga warami doonaa intaasuu kaga warami doonaa intaasoo weliba waxyaaba kale soo dhexgelin doona haddii la yidhaahdo intaasaynu maanta baranaynaa haddaba cismaan binu cafaan bala tirsiintiisa cismaan binu cafaan binu abilcaas binu umaya binu cabdishamsi binu cabdimanaaf binu qusayi binu mura binu la'ayi binu qaalib alqureyshiyi alumawiyi abtirsiintiisu wataa oo quraash buu ahaa mawliduhu waqti muu dhashay welida waxaa la dhalay asanatu saadisati sanadii lixaad bacda caami lfiil sanadkii sanad maroodi la odhan jiray ee nebigu uu dhashay markii lix sano laga joogo ayuu dhashay kadib halkaa waxaynu ka garanaynaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ka weynaa nebigaa ka weynaa lix sano oo isaguna nebiguna calayhi salatu wasalam wuxuu dhashay caamulfiil isaguna wuxuu dhashay markii caamulfiil laga joogo lix sano ayaabu dhashay marka waad arkaysaa wilida wuxuu dhashay asanatu saadisa sanadii lixaad bacda caamulfiil islaamuhu islaamadiisii dacaa waxaa u yeedhay abubakar sidiiq baa ugu yeedhay ilal islaam islaamnimada abubakar sidiiq baa u tegay wuu u sheegay wuxuu ku yidhi yacni dee qofka maarata caqliga leh kama qarsoono risaalada nebiga calayhi salaatu wasalaam marka cismaano nin wuxuu lahaa caqli badan hantina lahaa oo qofka wuxuu ahaa ganacsadaa oo magaalada maka caan buu ka ahaa dadka sharafta loo ka mid ahaa markuu saa ugu sheegayba way israaceen risaalada horeu ka qaatay dacaa waxaa u yeedhay abubakar sidiiq baa ugu yeedhay lislaam fa aslama wuu islaamay wahuwa isagu min asaabiqiina alawaliina kuwii ugu horreeyey buu ka mid yahay islaamka dadkii ugu hor qaatay buu ka mid ahaa wa awalu almuhaajiriina wuxuu ahaa dadkii ugula hor hijrooday biahlii ehelkiisa la tegay ilaal xabashati markay dhibaatadii badatay ee aad iyo aad loo dhibay asxaabtii dadkii qofkii nebiga rumeeyaba waa la dhibayey waa la kadeedayey weliba aad iyo aad waxaa loo dhisi dhibayay dadka maaragtay addoommaha ah waxaa ka mid ahaa bilaal bin rawaaxa waxaa ka mid ahaa haddii la dhaahdo dadkii camaar ayaa ka mid ahaa iyo hooyadii iyo aabbihii hooyadii way ku dhimatayba markaa markii sidaa loo dhibayey dadkii waxay ahaayeen bal ka soo cararay ee xaggan ardulxabash yimid ayaa uu ka mid ahaa cismaan bin cafaan oo uu la soo jirooday xasowjadiisa ruqya oo markaa uu qabay oo maaragtay ahayd inantuu nebigu dhalay calayhi salaatu wasalaam wa awalu almuhaajiriina kuwii ugu hijrooday buu ahaa bihaali ehelkiisa ila alxabashati waxaa kaluu ka mid ah wa min alcasharati almubashiriina tobankii loogu bishaareeyey biljannati jannada tobankii loogu bishaareeyey jannadu ka mid ahaa oo uu ku jiraa marka xaggaa laga soo tiriyo abubakar sidiiq iyo cumar bin cafaan iyo cumar bin khadaab iyo cismaan bin cafaan iyo ka mid ahaa
watazawaja wuxuu guursaday bintay rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam, labadii hablood ee uu rasuulku dhalay sallallaahu calayhi wasalam, ruqayata iyo ummu kalthuum labada. Markii hore ruqayyu guursaday wa bacda wafaatiha, markay dhimatayna kadibna haddana wuxuu guursaday ummu kalthuum. Yacni waa xigsiisan baa loo siiyey. Markay ummu kalthuum dhimatay, waa kii rasuulku lahaa, haddaan mid kale ahayna ku siin lahaa. marka waxaa noolayd Faadima, noolayd Faadimana waxaa qabay Cali ibn Abi Talib. Wabidaalika labadaa uu guursaday daraadeed baa Sumiya waxaa lagu magacaabay bidin Nuurayn, magacaasa loo bixiyey Nuurayn. Maaragtay kii labada nuur lahaa, yacni labada nuur waxaa la sheegayaa labadii hablood ee Nabiga Cali salaatu wasalaam ayaa abu maaragtay guursaday. Dacaa Abubakar baa ugu yeedhay Islaami, fa aslama, wuu islaamay, wa isagu wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiin alawaliina, kuwii ugu horreeyey ee saabiqiinta islaamka ugu horreeyey buu ka mid ahaa Abubakar Sidiiq. Markuu saa uu arkay markii ugu horreysaba, taa Abubakar isagu horta markii hore xagga hore buu ka qaatay risaalada. Kadib Abubakar baa u yeedhayay dadka, markaa dadkii wuxuu ahaa Abubakar ugu yeedhay buu ka mid ahaa. Wa awal almuhaajiriina, dadkii ula hor hijrooday buu ka mid ahaa, biyaali eelkiisa u hijroosiiyey ila alxabasha, ta ardul xabash oo waa kii Najaashi yimaadeen ee halkaa maaragtay deganaayeen. Wa min alcasharati almubashiriina, tobankii loogu bishaareeyey buu ka mid yahay biljannata, jannada. Wa tazawaja, wuxuu guursaday bintay rasuulillaahi sallallaahu calayhi wasalam, labadii hablooda rasuulku u dhalay, ruqayata wa bacda wafaatiha, ruqayata markay geeriyootayna wuxuu guursaday ummu kalthuum. Wa bidaalika, sidaa daraaddeed baa Sumiya waxaa loo bixiyey bidin Nuurayn ayaa loo bixiyey Cusmaan bin Cafaan bin Abilcaas bin Umaya bin Cabdishamsi bin Cabdimanaaf bin Qusay bin Mura bin Lu'ay bin Qaalib Alqurayshi Alumawiyi. Waqtigu dhashana wulida sanati saadisati, sanadii lixaad buu dhashay bacda caamil fiil, sanad maroodigii markii lix sano laga joogo. Waa sanaduu rasuulku dhashay markii lix sano la joogo ayaabuu dhashay, markaa rasuulkaa ka weynaa lix sano. دعا أبو بكر الصديق الإسلام فأسلم وهو من السابقين الأولين وأول المهاجرين بأهله إلى الحبشة ومن العشرة المبشرين بالجنة وتزوج بنتي رسول الله صلى الله عليه وسلم رقية وبعد وفاتها أم كلثوم وبذلك سمي بذي النورين وعن عشر كدم إن شاء الله هديل هذا مركن عشر كدم بعد عندنا أيين ما أردت أن ليلة أنا أن شيء دونا هديل هذا ونكشقين دونا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.